waala soo qaba waala soo xiraya waala burburinaya waala joojinaya sidaana la yeelay hadii sharciga lagu kala dambeyn waayana qofna qof addoonna uma aha mana gumaysta kamana xoog badna khayaali iyo riyo laysu sheegay bay ahayd waxay luminayaan matalaadii dowladnimo iyo wixii soomaaliya ay ka sugaysay sidaasay ku dhacday in doorashadii jubbaland ay ku dhacdo khilaafkay sii wadeenna weli ay sidii u sii xoojinayaan doorashada kadib xilliga doorashada waxay dowladdu aada isku dayday inay faragelin badan samayso waxay isku dayday inay ciidamada tallaabooyinka qaado waxay isku dayday askari kastoo shabaab la dagaalamaya furin ku jira inay ka soo bixiso oo ay tiraahda kaalay qoliga intan soo qaado dagaalan oo dhibaatiyo mushkilad geyso waxay isku dayeen 300 oo musharaxnimo walba in la yidhaha waxaa tahay sidan iyo sidan iyo sidan waxaasoo dhan kulligeed waa wax dowladnimada soomaaliya lagu luminayo oo meesha lagaga saarayo lagu waxaynayo waxay keeneen inay wasiiradii wasiir baa hadda la xiray maxaa lagu xiray waa sayaal wasiirkii amniga oo hawl shaqo u jiray baa intii loo yeedhay oo layidhi kulan baan rabnaa inaan kula qaadanno oo meelo kale looga yeedhay baa markuu soo degay baa la xiray maxaa lagu xiraya waxaa jirtay maxkamad warqad ay mar hore qortay oo la yidhi dad baa loo haystaa shabaab iyo waxay ahaayeen ba isku jira oo layidhi dad baa la dilay waa laga soo tegey 4 bishii abril baa maxkamaddu waxay qortay ninkaa in lagu waayay dembiyada wasiirka loo haystay waa lagu waayay waxaa lagu waayo wasiirkii isagoo shaqadiisu u tocdo magaaladii maray waa la qabtay waa la xidhay waa lala hadlay isaga wuxuu ku yidhi dee waran in xidhan maana wax lagala hadlaysaan waa ma waxaa loo yeedhay dad qaraabadiisa intay lala hadlay waa kaala imaadaan ka wada xaajoonay maxaan ka xaajoonaa waxaa la yidhi kow waa inaad ogolaataan si aan u sii dayno wasiirka jubbaland inaad tiraahdaan dhismaheeda ma aqoonsanin waa ay burburtay laba in doorasho lagu qabto goboladaas gedo 3 ciidamada la hayo in lasoo wareejiyo markaasaa waxaan samaynaynaa heshiiskaa nala gashaan baan isaga soo daynaynaa waxaa la yidhi heshiiskaa anagu idinlama geli karin dowlad jubbaland la yidhahda way jirtay qabiila meesha kuma shirinaysaane soomaali oo maamulka soo dhisatay waxaan aqbali karnana maaha iyagii isagii soo daaya jubbalandna kala hadla waxaad kala hadlaysaan waa wasiir xasaanad leh oo layidhi dembi waa lagugu waayey oo iyagu cadeemaha waa la cafiyey waa lagugu waayey ay warqadaa qoreen baa intaa lala maraya intii loo yeedhay niman aqoonyahan oo jufadiisa oo loo yeedhayba intaa lagula hadlay waa ceeb waa waxaan sal yaraad lahayn waa wax meel loo qaado aan lahayn waxaa laga fakaraya waxa laga hadlayo ma dowladnimadii soomaaliya waxay gaadhay in noocaas loo dhaqmo ma waxaan odhan karaa magafa ka dilay magafa waxaan ku maqli jiray saxaraha liibiya niman intay dadka qaadaan isxambaana oo magafa dowladnimadii soomaaliya ma magafa isugu noqotay wax saxa maaha waxaa ku xigay odayaal dhaqan baa is abaabulay oon jufo ahayn oon qabiil ahayn oo soomaali ah oo gobolka gade ka tegay waxay dhahaan madaxweynow haddii wax dhaqan soomaaliyeed uu jiro dad wax ka dhexeeyaan odayaal baanu lagu ixtiraam hadday dowladnimo tahayna lagu ixtiraamo arrintan ha nagala hadla wasiirka hadalku wasiir madaxweynuhu ku yidhi waxay ahayd ma aqbalayno jubbaland dhismaheedii ninkaasi wuu xidhan yahay amnesty international ba haysata amnesty international waddan dagaal sokeeya ka dhacay burburka noocaasi ku jiro amnestyda wax ka qabanaysa waxa ka og maxay ta amnesty ba wax ka qabata cabdiraxmaan cabdishakuur shalay wiilashii la socday la leynayay amnesty ma wax ka qabata dadkii beedhabo lagu laayay ee lagu dalacsiiyey ninkii lahaa xoog baan leena waan laynaynaa hadda taliya ciidan looga dhigay what is the amnesty hadday maanta wax mudanaysa ma hoggaanka dowladda federaalka yaa u baahan amnesty sharcigeeda hadduu qabanayo inuu isagu keeno amnesty uu ka adigaya sharcigeeda odayaashii lug bay sayidka kaga soo lugeen ilaa madaxtooyo lugna way ku noqdeen xataa waa lagu ixtiraam waa in la qaado la hoteeladooda la geeyo awey soomaalinimadu awey dowladnimadu awey waxa laga hadlayaa waxaan odhan karaa wasiir cabdirashiid dembi uu leeyahay kuma xidhna wuxuu ku xidhan yahay jubbaland kaalay nala burburi isaguna wuxuu yidhi waan dhisay waxaan dhisay ma dumin karo oo waxa keliya lagu hayo waxaan u baahannahay beesha caalamka iyo dadka soomaaliyeed kulligood inay arkaan waxa maanta villa soomaaliya ka socday soomaaliya inuu dib ugu celin doono dagaal sokeeya mid qabiil
mid beeleed mid kala fogaansho iyo inta dhibaata inuu kulligii keeni doono. Waxay yidhaahdeen waan cunaqabataynaynaa Jubbaland, garoomadaan xidhaynaa baa leeyahay. Oo maxaa la xidhayaa? Diyaaradda Dhoobley ka imanaysa ee Kismaayo imanaysa soddonka daqiiqo soconaysa ee sideetanka doolar laga qaadan, waxay yidhaan waa inay xamar timaado dal Kismaayo timaado. Kismaayo markay ka baxayso xamar tagto, Dhoobley timaado. 230 dollar lagu jaajgareeyo, 2 saac iyo badhna ay hawada ku jirtay socoto. Waxay keentay islaantii umusha ahayd iyo tiifoolatee sakaraadka ahayd iyo qofkii lala soo cararayay intuu waayey inay maanta jiraan kiisas xeer ilaalintu ay soo gudbin doonto madaxweyne farmaajo iyo wasiiradoodu wax ay geysteen ijraamka ay geysteen inay dadkii ku baaba-een caafimaadkii aadi lahaayeen iyo tallaabooyinka qaadanay dhakhaatiirtooda maanta dadna ay ku dhinteen waddadaa dheer intay soo qaadeen roobka oo shabaab ay dhibaato ugu filaayeen inay maanta dad ku baabeen ay u baahan tahay kuwa xuquuqul insaanka u doodaya maxkamadda caalamigaaba in loo gudbi doono biilashaan aan diyaarin doono haddii la haydo dadka wax ku gaadheen arrintaas. Waxaa dhacday diyaaraddii xamar ka baxaysay ee Kismaayo tegaysay agaasimayaal baa lala kulmay. Waxaa la yidhi keen baasaboorka, wuxuu yidhi Kismaayan keen. Waxaa la yidhi Kismaayan ma naqaanee keen. Muwaadin Soomaaliyeed oo shir u tagay shaqo ayaa baasaboorkiisa intii la qaadayba interi loogu dhuftay Muqdisho from Kismaayo to Muqdisho. Waxaan su-aal la kula yaabayna marka ha Kismaayo aad ka timid waa dal kale. Waxay noqotay intii la xanimo lala hadlay in la yidhaah qabiilkee tahay, jufadeed u dhalatay, xaggee maxaad qabataa, maxaad ka doonaysaa in intaasoo dhan la maro. Waxay kaliftay isla immigrationkii federaalka uu lahaa baasaboorka lagu dhuftay exitka lagaga dhuftay Kismaayo inay dhaan kaasi waa ma soconayo exit labaad loogu dhuftay Muqdisho oo laba exit ay noqotay inay hal baasaboor ku dhacdo waa immigration. Stateku ma laha, waa federal level. Waxa sababay hadda noogu joogaan ma garanayo. Waa ay cidda la cuna qabataynaya maanta haddaan anigu doono meel alaaliya meeshaan doono inaan u safro without permission kooda meeshaan doono aadi karaa. Hadday beri igu dhalatay beri waan safri karaa. Cidda la cuna qabataynaya wacayo. Waxaa la leeyahay shirar baa laga qayb galaya hebel wasiir baan ahaa iyo kan aan ahay iyo kulli aan sidan yeelo kan aan yeelo war waddankani maanta haddaan idhaahdo dowladda Starbuckska kafeega ku cabaysay shalay timida waddanka wax laga soo marin jirin haddaan idhaah maanta ma aqoonsani madaxweynihiisa iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo dowladda midna ma aqoonsani dowladda imaaha lamana shaqaynaya mala yaabis baan leenahay. Shacab baan shalay tarxiyo u soo sayno media dhaawaca loo wadaanaanu keenay marka kafeega la cabay. Maantana waxaa la taagan yahay waddanka meeshii dibha loogu celiyo saha loo yeelo iyo doorashada shacabka ma gelayaa ma leekaanaya. Maxaa kalsooni hadday jirta u diiday inay tagaan waddankooda sidaa yeelaan oo ay sharaxaan? Waxay aada isugu dayeen doorashada Jubbaland inay sameeyaan mid ka cuntii ka jirtay koonfur galbeed, laakiin waxaa taala meesha mana sameyn karaan waxbana kuma dari karaan. Kuway hadda beenta u sheegeen ay leeyihiin sidanaan yeelana sidanaan yeelana hoomiyaha madaxtooyada iska celiyeen waxbana kama qaban karaan, waxna kama dhisi karaan, tallaabana kama sameyn karaan.